dhisay ee xarunta gobolka Shabeelle waa magaalada labaad ama magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Soomaalida ayaa ay safka hore kaga jirtaa, waana caasimadii hore ee deegaanka Soomaalida. Sidaasi oo ay tahay, waxaa ku dhaqan dad badan oo kasoo jeeda qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo intooda badan ay yihiin shaqaale kala duwan iyo weliba dad shacab ah oo iyagu iskood u shaqeysta kuna haysta magaalada Goday ganacsiyo kala duwan. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Goday ayaa marka la fiiriyo dadka aan Soomaalida ahayn ee kasoo hayaamay dhinaca iyo buuraleyda Itoobiya, waxa ay noqonayaan dad tiro badan oo aan ka dhicin amaba aan wax quman ka yarayn bulshada Soomaaliyeed ee originalka ama asal ahaan magaalada iskale. Waxaa magaalada sidoo kale ku dhaqan amaba ku sugan kumanaan kun oo ciidamo ah, waxaana ku yaala qaar ka mid ah saldhigyada military ee ugu waaweyn dalka Itoobiya ee deegaanka Soomaalida ku yaala. Haddaba sanadihii lasoo dhaafay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle waxaa bartilmaameed ay u ahayd dadka nolol doonka ah ee kasoo hayaamaya dhinaca iyo buuraleyda, gaar ahaan dadka kasoo jeeda qowmiyadaha Axmaarada iyo weliba shucuubta Koonfureed, kuwa loogu yeedho oo ah qowmiyado tiro badan oo isku rarana amaba isku dul nool amaba isdulsaar ku ah deegaankooda, kuwaasi oo ay kooxdii TPLF inta isku aruurisay ay ka dhigtay hal maamula oo la magac baxay maamulka shucuubta Koonfureed ee dalka Itoobiya. Dadkaasi waa dad intooda badan dhulbeereedka ama dhulkoodu uu yahay dhulbeereed, sidoo kalena xoolo dhaqata, haddaba iyaga oo ka faa'iideysanaya fursadaha laga sheegay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Shabeelle, siiba dhulka loogu magac daray amaba miraad Goday la yidhaahdo ee la sheegay in laga dhigayo dhul beereed la siinayo dadka kala duwan ee dalkaasi Itoobiya kasoo jeeda, iyada oo inta badan tixgelin aysan ahayn dadka Soomaalida ah, ayaa dadkani soo jiitay. Waxaa qaar badan oo ka mid a dadkani ay xamaali ka yihiin amaba waa xamaaliga rasmiga ah ee magaalada Goday ka dhexmaasha. Say dooniba ha noqotee, maanta warkana soo gaaraya idinkuna haatan aad sawirka ka aragtaanba aan sawirkan iyo sawirada kale aan idiin soo gudbin doono aad ka arki doontaan, waxaa isku fara saaray bartamaha suuqa magaalada Goday laba kooxood oo kasoo wada jeeda qowmiyadaha shucuubta Koonfureed ee dalka Itoobiya, ama waxa loogu yeedho dabuub xisboojka. Labadani dhalinyaro ama labadani kooxood ee kasoo wada jeeda shucuubta Koonfureed ayaa sida lagu qoray qaar ka mid a baraha bulshada iyo weliba shabakadaha wararka faahfaahiya ama faahiya gaar ahaan ugadaya media, ayaa waxaa lagu sheegay in ay isku gacan dhaafeen amaba uu keenay murankooda arrin la xidhiidha dhibaatooyinka ka taagan shucuubta Koonfureed dhulka laysku yidhaahdo amaba arrimaha maamulka iyo siyaasadda deegaanka shucuubta Koonfureed. Arrintaasi waxa ay keentay in laba gruub loo kala baxo oo wabta ay isaga saaraan bartamaha suuqa. Dhallinyaro badan ayaa sida warka aanu ku helayno oo ilaa iyo 13 oo ka kala tirsana labadii dhinac ee dagaalamaya ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo culculus, qaar badan oo ka midana waxaa la dhigay isbitaalka. Ciidamada ammaanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa goor dambe oo ay tala faraha ka baxday labadii dhinacna ay isku dhiig baxeen, iyagu soo farageliyey mashaqada, taasi oo keentay in qaar ka mid ah dhallinyaradii dagaalamaysay ee labada dhinac maaragtay kasoo kala jeeday in xabsiga loo taxaabo, kuwii dhaawac ahaana isbitaalada loo daabulo. Ilaa iyo haatan ama caweysinimadan caawi ana waxaa taagan xasaradii ka dhalatay dhibaatadaasi, iyada oo sida xogta aanu ku helayno ciidamo badan lasoo dhoobay bartamaha magaalada Goday iyo weliba xaafadaha kala duwan ee dadka Itoobiyaanka ahi ay ku dhaqan yihiin amaba ay ku nool yihiin magaalada Goday. Shaqaaqadaasi ka dhacday ee dhiigga badani uu ku daatay ilaa 13 dhalinyaro ah ayaa lagu soo warramayaa ama la xaqiijiyey in dhulka la dhigay oo kasoo jeeda qowmiyadaha shucuubta Koonfureed, kuwaasi oo nidaam qowmiya isu dagaalamay amaba siyaasadda iyo dhibaatada ka aloosan deegaankooda ay ka dhalatay amaba uu ka dhashay gacan ka hadalka maanta ka dhacay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Haddaba arrimaha yaab kale ayaa waxa ay yihiin in
shacabkii soomaaliyeed guud ahaanba deegaanka soomaalidu aad u muddo in ay yihiin kuwa aan laba soconinba xaqiiqda iyo waaqaca ama waxa ka socda gudaha dalkaasi Itoobiya iyo dagaalada aan dhammaadka lahayn ee qowmiyadihii Itoobiya mid waliba midda kale ay birta ka aslayso. Haatanna ay muuqataba in dagaalkii ka socday gudaha dalkaasi Itoobiya ee qowmiyadaha Itoobiya ay isku ugaarsanayeen in uu u soo dhaadhacay deegaanka Soomaalida, taasi oo dhinaca kalena muujinaysa feejignaan la'aanta hay-adaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale habacsanaanta maamul ee ka jirta deegaanka Soomaalida. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida ayaa waxa aad muddaa madax iyo maamulba in ay yareysanayaan xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee xaaladda Itoobiya ee waqti xaadirkan taagani ay ku saraysan tahay iyo sida qowmiyadihii Itoobiya gebi ahaanba inta ay u kala aaminbaxeen ay mid waliba doonayso midda kale inay meesha ka saarto si ay iyadu markaasi fagaaraha uga muuqato. Qowmiyadaha koonfureed ee dalkaasi Itoobiya ama shucuubta koonfureed waxa ay ka mid yihiin meelaha dhibaatada badan ee ay ka taagan tahay, waxaana ku wada nool in ka badan 50 qowmiyadood oo mid waliba diin gaara, dhaqan gaara, iyo weliba af gaara iyo deegaan gaara ay leedahay. Kuwaasi ayaa haatan qoraadoodu waxay soo jirtamaysay muddo dheer, balse waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee dadkan shucuubta koonfureed laysku yidhaahdo ay meel ka baxsan deegaamada ay ku midaysan yihiin ama maamulka ay ku midaysan yihiin dhulka oo xukumo meel ka baxsan ay ku dagaalamaan, waxaana dagaalkii ugu khasaaraha badnaa dhiigga badanna uu ku daatay maanta duhurnimadii uu ka bilowday bartamaha caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida, waa magaalada Goday Gacalo ee xarunta gobolka Shabeelle, halkaasi oo kadib markii ay muddo 5:40 ah suuqa qasayeen wixii ay isgaarsiin kareen ay isgaarsiiyeen dhiig badanna daatay ay soo gaareen hay-adaha ammaanka dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo markii dambe kala maareeyay xaaladana dib ugu soo celiyay si caadi ah ilaa iyo caweysnimadan caawa ah oo bariga Afrika saacaddu ay ku siisiqayso 8:09 oo qadar 15 dhiman, waxaa ciidamada deegaanka Soomaalidu ay gaaf wareegayaan qaybaha kala duwan ee magaalada Guday ee xarunta gobolka Shabeelle si ay u adkeeyaan una xoojiyaan ammaanka guud ee magaalada Guday, maadaama qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya ku wada dhaqan ee sidoo kale ku sugan deegaanka Soomaalida ay wada degan yihiin magaalada Guday iyo magaalooyinka kale ee deegaanka Soomaalida, aanay suuragal tahay fidnada maanta bilaabatay in ay sii baahdo oo qowmiyado kale oo iyaguna hoosta isaga cadhaysnaa sida axmaarada iyo oromada in ay iyaguna birta isku kufaan. Waxaa degan magaalada Guday waa mid ka mid ah magaalooyinka ay ku nool yihiin dadka kasoo hayaamay dhinaca iyo buuraleyda dalkaasi Itoobiya ee nolol raadiska u badan iyo qaar shaqo raadisa iyo kuwa ka tirsan ciidamada militariga dalka Itoobiya, dhammaantood waxay ku wada sugan yihiin magaalada Guday oo ah magaalada labaad ama caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida, taasi oo haatan ay ku hardameen amaba ay ku dagaalameen maanta labadii kooxood ee ugu horreysay ee kasoo wada jeeda shucuubta koonfureed ama qowmiyadaha koonfureed ee dalkaasi Itoobiya. Arrintani ayaa waxay muujinaysaa sida uu deegaanka Soomaalidu ugu nugul yahay in markasta uu ka dhex bilowdo